goolkii labaad saddexaad markii aan u dirnabo anaa seefinaanan waa diranay jambiyoonaan ahnay. Kadib kulan xiiso badan oo ku dhex maray dalka Itoobiya, xulalka Soomaaliya iyo weliba xulka South Sudan ayaa waxaa ciyaarta ugu dambeyntii guusha ay ku raacday xulka qaranka ee Soomaaliya. Ciyaar ku soo dhammaatay 3-1 ayay Soomaaliya u adkaatay dhigooda dalka Suudaan. Halkan waa magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga, gaar ahaan makhaayadda Faahiye. Waxaa halkan qareero Soomaaliyeed ay ku daawanayeen kulanka El Clasico ahaa ee Soomaaliya ee South Sudan. Markii ciyaar soo dhammaatay ayaa qaar ka mid ah daawadayaasha kulankan ka wareysanay dareenkooda ka aadan sida ay u arkaan ciyaarta finaalka ay dhexmartay Soomaaliya iyo South Sudan. Haddaba waa kuwan Soomaalida ku nool magaalada Istanbul oo la hadlay telefishinka Shabeelle. Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xasan Farax, magac dheer ina cadeen oo ku faraxsanaa xulka qaranka Soomaaliya galabta finaala ay gaareen. Doonigooda aad ugu qurux badnaa, waxaa talantigooda aad ugu qurux badnaa. Meeshaas guushiina ka sii wadaana rajeyna taariikh waxa waaye maana arkin annaga nolosheeni dhaliil ahaan koob dhaliiladaas ka soo qaadan iyo muqdisho keeneen marka guul muhiim ay kanoo keeneen waxaa waaye taariikhda xusi doonto. Ilmaan waxaan macalinkan sidoo kale waa dhiirigelin lahayaa asaga inuu hawshaas dalkaas meeshaas ku sii hayo. ayaartii wallaahi horta golka koowaad markuu dhashay waxaa waaye waxaan isdhaahnay guushaan waxaa waaye seef waaye waana la wareejiyay xoogaa. Haddana nimanka ayaga niman dab yarshada ma ahayn, laakiin dhasha kubadooda communicationka kubadda keliya ee dhulka dhigaan, laakiin maskaxay ka dhiileen aadayna macnaha ii sheeg guul muhiimayna keenay. Golkii labaad saddexaad markii aan u darnabo anaa seef inaanan waa daranay jambiyoonaan ahnay. Markii jambiyoonkaasna waxaa waaye ummad Soomaaliyeed oo dhan oo wuxuu u yahay sheeg taariikh histori cusub ay wiilasha keeneen. Wiilashaas madaxweynaha waxaan ka codsanaa inuu sheeg abaalmarin aad weyn iyo macalinka uu gaarsiiyey insha allah. Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta waan isalaamay. Anigoo Ibraahim Abduqaadir Maxamed oo isla xaaladan ku sugan magaalada Istanbul. Ciyaarta South Sudan ama Soomaaliga finaal isla maanta waxaa dhacay finaalkii ugu dambeeyey, waxaa guusha qaaday Soomaaliga. Wallaahi xaaladeena ma la qiyaasi karo Soomaali ahaan haddaan nahay, magaalada Istanbulna wax ma laga qaban karo xaaladeeda. Burhaanteeda say u kacsan tahay si loo dawaal degaayo. Wallaahi aad aan faraxsanna Soomaali guul tanna waa keentay, tan kalena waa sugeyna insha allah. Guusha maxaa kaga dhigantahay? Guushan wallaahi ma filaynin. Soomaali mar walba sida hadda xaalad mar walba isku bedeshay ee had tiimka ama wadanka isku bedelaa mar walba xaaladeena Soomaali ahaan markii la dhaho waa markii ugu horeysay aan isleeyahay Ibraahim ahaan aan qaadnay finaal. Insha allah 2023 waa sii weynaa koobkaas. Isdhihi kartaa awood Soomaali hii u soo laabatay? Waa isdhihi karaa, waayo waxaa isku dhihi karaa. Waxay tahay ilmo yar 17 sano jiradan wejigooda markaad fiirisid waxyaalaha ka muuqda, shucuurta ka muuqata waxaa la dhihi karaa waxyaalo ala mateli karin. Waa arkay Soomaali badan, dad badan lasoo xulay, dad badan waa arkay, laakiin ilmahan wallaahi muuqooda ama dhiirnaantooda makaa aragtid ama hadalladooda ma aragtay. Awood waa guuxa ka yiraahdo insha allah. Guuxaas waxaa ka rajeynaya Soomaali guul badan inuu soo weeyo. Wallaahi anigu waxaas leeyahay, ani Ibraahim ahaan markaa iska hadlaayo dad badan, nin walba fikraddu way kala duwan tahay. Ani Ibraahim ahaan markaa iska hadlaayo madaxweynaha ama wasaaraha waxaa dhiilaaya dhalinyaradan abaalmarin. Inta abaalmarin la bixiyo, abaalmarin u qalmad wax u qalma in la siiyo jeclaan lahayd, waa sida dhiirgelin ay ugu qaadaan. Hambali hambali, waxaa maanta halkaa ugu hambalyeynayaa aan dhasawitiiga ku guuleysatay koobka dhalinyarada baad. Waxaan ku faraxsanahay in Soomaali guul gaartay. Arago ku nool dalka Istanbul, magaalada Istanbul dalka Turkiya, waxaa meesha aan ugu hambalyeynaa dalka Soomaaliyeed ku nool daafaha adduunka. Hambali hambali, maanta laga bilaabo waxaan ahnay dhibaaxyada geeska Afrika. Guul Soomaali, wallaahi waa aad iyo aad aan faraxsanahay. Mobileena horta in la badinaa sanadkan ismaleya Soomaaliya guul gaarayso waa ku faraxsanaa, laakiin inay Soomaali guul gaarto. Bismillaahi raxmaan raxiim, waxaan hambalyo u diraa ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogto. Maanta farxadda guusha national teamka under 17ka waxay noqonaysaa taariikh aad u weyn. Anigu ku hadlayo magaca maamulka Faahiye, Maxamed Shalaaw Faahiye,
ان ادي ادبن عاو ما انت حقوق الدوليني بقيد فاهية ادبن ابو حمليانيا ان دمان تغيرياشا ملك استيجوغان ان خلطي ما انت وعمال فرحل ان هذا الهان مبوحي لكن هو هستوريكا الوحي نقطي ان تيم معناها او ادو ديارسن يقوشا يجاب يونكا ادبن هم هاد علنيا حنبلي الله دمان صومالي ماذا حقير ينتا صومالي حقير ينتا معلن تاريخي مركا وليش اسيرك especially coach kooda en sidii loo diyaariyay runtii waa waxa la koobi kara halkan waxaan ka salaamayaa saaxiibkii Antobo oo ah en sharaxan xilka gudoomiyaha Antobo waxa la yahay guleeso wana shaashada ka daawaneenay abiga oo hadda qadna en calanki xiran taageersan everton aad baa di salaama Soomaali weyn meel kasta joogtaan hadii ay dalka Turkiga imaadaan kooran dalka turkiga hadda imaadaan timiga waa soo dhaweyna maqayadan ku soo dhaweyna runti inta ay joogaan maqayadan ay sanana insha Allah taala Soomaaliya ayaa maanta waxay ugu dhigan tahay maalin weyn maadaama koobka 17 ka ay ku soo qaadeen dalka Itoobiya magaalada Muqdisho iyo Waliba qayb ka mid ah dalalka caalamka ayaa maanta Soomaalida ku nool waxay u dabaaldegayaan guushan taariikhiga ah ay ka soo hoyeen dalka Itoobiya gaar ahaan kulanka weyn ay guusha ku soo raacday xulkeena Soomaaliya kadib 3 gool iyo gool ay kaga soo adkaadeen digo dalka soo suudaan Bashir Cabdiqaadir telefishka Shabeelle Istanbul dalka Turkiga ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto application-ka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah laga qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.